waxaa si degdega u dhaqangalay amar ka soo baxay arbacadii hay-adda duulista rayidka ee dalka soomaaliya oo la duldhigay shirkadaha etopian airlines iyo falay dubai oo sameeyey falal xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dalka soomaaliya shirkadahan ayaa lagu wargeliyey in laga mamnuuci doono isticmaalka hawada dalka soomaaliya iyo duulimaadyada ay ku tagaan magaalooyinka kala duwan ee dalka haddii aysan seddex io labaatanka bisha agoost ee sannadkan aysan bogogooda rasmiga ka saarin magaca somalilan marka ay duulimaadyadooda hargeysa iyo muqdisho ay ka hadlayaan maadaama labada magaalo ay soomaaliya ka wada tirsan yihiin falay dubai oo laga leeyahay dalka imaaraadka carabta ayaa bishii juun ee sanadkan waxay joojisay duulimaadyadii garoonka magaalada muqdisho hase yeeshee waxay duulimaadyo ku tegi jirtay toddobaad kasta magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan oo sheegta inuu ka go-ay soomaaliya inteeda kale kii degniinta loo diray falay dubai ayaa lagu xusay in shirkaddaasi ay sameysay qaladaad aada u badan oo la xiriira madax banaanida dalka soomaaliya waxaana loogu baaqay inay si deg deg ah ay ku saxdo qaladaadkaasi isla markaana ay u hoggaansanto sharciga dalka u yaalla soomaaliya ayaa tallaabooyinka ay ka qaadayso shirkadahaasi waxay ku sheegtay inay ka mid tahay inay kala laabato ruqsadda ay ku shaqeeyaan isla markaana ay ku isticmaalaan hawada dalka soomaaliya haddii ay ka dhega adeegaan amarka lagu soo rogay ee ah ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dalka soomaaliya tanii markii uu bilowday khilaafka ka dhashay heshiiskii badda ee dhexmaray somalilan iyo etoobiya ayaa waxaa sii kordhayay xiisadda u dhexaysa dowladda soomaaliya iyo dowladda dalka etiobiya iyadoo wadahadaladii lagu qabtay dalka turkiga ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan dowladda soomaaliya waxay sheegtay inaysan miiska wadahadalka la farhiisanaynin dowladda etoobiya inta ay dafireyso soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo xad la leh dowladda soomaaliya waxay sheegtay inay ka qayb gali doonto wareegga saddexaad ee wadahadallada ka dhacaya magaalada ankara toddobaiyo tobanka bisha sebtembar iyadoo aysan jirin wax ay fafaallaha oo muujinaya in wada hadalladaasi ay miro dhali doonaan laakiin dawladda turkiga waxay rajo ka muujisay dhinacyada inay meel dhexa isagu imaan doonaan taas oo micnaheedu ay tahay in etoobiya ay ka laabato heshiiska somalilan isla markaana waddo sharci ah ay u marto isticmaalka badda soomaaliya isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleda gobolka banaadir adeegga bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiimi himis boqol kiiba conton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aada bajaajla tahay كفايه سفر صدن قلقه وكسمية ميس العاصمه